wasiirada waxbarashada iyo arrimaha dibadda iyo dhammaan marti sharafta meesha fadhiso ka soo qaybgalayaasha shirkan waxaa idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaan kadib farxad gaara ii tahay inaan ka soo qaybgalo shirkii ugu horreeyey oo heerkan ah maadaama aan ku biirnay bulshada bariga afrika oo aragtiyo kala duwan la isku dhaafsanayo maanta inaan ka soo qaybgalo anigoo matalaya wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyada soomaaliya waxaan rabaa inaan kaga mahad celiyo maxaa la dhahaa qabanqaabayaasha shirkan oo isku keenay bulshada bariga afrika iyo dhammaan diblomaasiyiinta daneynayo brogaraamkan suurageliyeyna in maanta lagu qabto magaalada muqdisho iyadoo aan ognahay inaan ku biirnay bulshadan muddo yar oo kooban waxaan rabaa maadaama ay laga wada faa'iidi doono shirkan soomaaliyana aa ogtihiin inay yihiin dad ku wanaagsan ganacsiga iyo isdhexgalka hogaamiyaanna meelahaas oo kale waxay horta farxad gaara u tahay soomaalida dhammaan meel kastoo ay joogaan gaar ahaan ganacsatada soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ka galo angal annaga nagu aadan oo ah maadaama aan nahay wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyada oo aa ogtihiin soomaaliya isgaarsiinta maanta meesha ay ka gaareen iyo inay hogaamiyaan isgaarsiinta gaar ahaan afrika gaar ahaan geeska afrika iyo sidoo kale tiknolojiyada oo aan rabno iyada lafteedu in dad badan oo soomaaliyeed oo maxaa la dhahaa robedyo iyo waxyaabo kala duwan sameeyo iyadan inaan ka faa'iidaysanno waxaan rabaa inaan meeshan hoosta ka xariiqo oo aan la wadaago bulshada bariga afrika maadaama soomaaliya ay ka mid tahay ay isgaarsiinta heer wanaagsan ay ka marayso ka wasaarad ahaan waxaan wadnaa mashruucii ugu weynaa oo maxaa la dhahaa horn of africa oo dhan oo ay dhahaan digital east african digital integration project kaas oo ay hogaaminayso wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyada oo ujeedka uu yahay in la gaarsiiyo kabaliska dalalka geeska afrika oo aan rabnay inaan ka faa'iidaysanno sanadka 2026 hadda waxaan wadnaa maxaa la dhahaa assessmentigii laakiin 2026 waxaan rabnaa inaan ka faa'iidno oo aan geenno dalalka xuduudaha ah kabaliskaas hadduu ilaahay yidhaahdo kaas oo soomaaliya ay ka faa'iidi doonto inay siiso connection ama internet oo fiber ah dalalkii ay ka mid yihiin south sudan oo hadda dhib badan ku qabo maxaa la dhahaa connectionka meelo kala duwan ee usoo maraan waxaa marka farxad noo ah maadaama aan ku biirnay markii hore ay iska jireen caqabado laakiin maanta aan xubin buuxda ka nahay ururkan inaan la mid nahay dowladaha ka faa'iidi doono ururkan oo markii horena ka tirsanaa annagana maanta aan ku biirayno ugana faa'iidaysanayno dhinaca tiknolojiyada ayagana aan ka faa'iidi doono dalalka naga horreeya sida tiknolojiyada oo kale naga horreeyo inaan inta ka faa'iidno waxa aan ka rabno sidoo kale soomaaliya waa ogtihiin waxaa jiro wax cyber security la dhaho oo annaga aan hay-ad u leenahay hay-adaheenna data protection waa noo aasaasan tahay waa noo samaysan tahay hay-addan kaleetana borosaysay ku jirtaa waa ogtihiin dalku adduunyada wuxuu u gudbay waxa la dhahay artificial intelligence oo adduunkaba hadda wax ku cusub ah qeybna ka ah amniga nafteeda tiknolojiyada waxaan rabnaa barnaamijkaas cyber security in soomaaliya initiativekaas ay qaadato oo maadaama ambahdan aan ku biirnay aan ka wada shaqeyna aragti ama istraatiijiyo aan ku midoobi karno guud ahaan iyadoo aan waafajinayno standardska adduunka ka jiro middaas ayaa aada noogu muhiimsan maadaama waxa laga shaqeyn doono ay tiknolojiya ay tahay iyo innovations wixii lagu ilaalin lahaa ama lagu kontrooli lahaa data protection authority-geennana oo maadaama xoogaha aa ogtihiin inay sensitive yihiin ilaalintooda iyo kontroolkoodana hay-addan oo annaga
سومالي إلها ده إنه كنترول دونتو أساساً أو هذا نشقيس. وحرب مركا هذا السومالي ذو أي أد هو عين دناعس أما سектор كتيليكومينيكيشن كا هذا أنا أربنا أن كيف إذا دونو برنامج كلا أو أن ربنا إن كبعنا أو كي بوست ده. ونجا نجف اللي زي إن بدن. نلاقينا في سيدا الله سبحانه وحي يراء ونقولها إن ما دام الصومالي مركي وجوه رئيسي تهاي مركي هرب بسطه في وش قين جرتي وزارة أم با وهاد أما بوكسية ده وحاربنا إن ما دام كفى إذا سنة برامج كاس أو أربنا هذا إن سمين نوح ديجيتال له وأن أدون كخوف كستو الصوماليات أسوق جورجي سجوا أدريسين سيستم ك ديجيتال أدريسين سيستم إن انتهى الهجاجيو إيه كفى إذا استان دتك ما دام السوق عن أنكو بيرني أي واحد أنت كذا البضانة سو جورجي سجوا له وكانوا أي أنا سومالي هنا أي واحد ويجين كرتوا الدنيا دي أنت هذا كله أرنت بوسطة وواحد نقول سو كرني ولهن لكن هذا أيام ربنا أيضو عسر يا ما دام تيليكومينيكيشن سектор كانوا أد ولا قاقي مش أمي مسنة ذا مرة هي سектор كان كله أو بوسطة أيضا سدات ك جنا عسطة أي وقف الله إني واحد ندلو فيان waxna dalka loo soo dhoofiyo oo ayadoo la isticmaalay boostada sida adduunyada kalaba waxa rabay inaan labadaas un pointi aan uga faa'iideysto waana ku xumahay maadaama bulshada meesha joogta ay qaar koodaysan maxaa la dhahaa af Soomaaliga garaneyn waa kulli maadaama waa loo translate gareynaa maadaama Soomaali aan joogno waxaan dhiirigelinayaa waa in aan afkeena ku hadalno dadka kale tan loo turjumo maadaama meelaha kale markaan joogno aan luqada انجليزكي عربي ان حوغ سارو ما سنتي السلام عليكم ورحمه الله Thank you so much your excellency minister of communication and